waa dhaqan soo jireen ahaa oo ku abtirsaday hiddaha sooyaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda miyiga, kaasoo u muuqda mid sii dhammaanaya oo xitaa dadkii miyiga ku noolaa ay ka tegayaan. Geedkan waxaa loo yaqaanaa qurac, waxaa ku kulansan dhallinyaro isbahaystay oo la baxay magaca deegaan, waxayna isu taageen noolaynta hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waxaa idiin muuqda waa xeeradii, fandhaalkii, dhakalkii, kurbuneedkii iyo maqaarkii lo'da oo sida saliga oo kale loo goglay, oo dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ay ku cunayaan cuna dhaqameedkii asalka ahaa iyagoo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo waayadan dambe u muuqda mid sii dabar go'aya oo cid u ciidanta iyo ehel u baahan. Lulisa Qaadan waxa ay ka mid tahay dhallinyarada deegaan ku bahoobay oo soo abaabulay kulankan geedka hoostiisa ka dhacaya, waxayna ka sheekeynaysaa ujeedooyinkii laga lahaa kulankan ay maanta soo abaabuleen. way kala jareen meel raayso sorti oo gileyti iyo miskadii lagu soo biyay dhaylaga la raayo oo beerta markii ninkaasi fashaqay adla ugu gooyay dhaylagaas oo lam isticmaalo jarjo doorada la raayo jiijiig oo kale ta maraqsha ee dhayladaas ciyaal kale ku koriyay sas oo kale digirto oo markaasi ha bahaas fashaqay oo meel raayso siyana la raayo saliid isla ku duwo ciyaal kale ku koriyay ciyaalkaas masqanti iyo kurimadii way baha jirtay ciyaal masqanti iyo dadka kurimadii oo aadan bayla ta halkii ciyaalkii hadda la siihay ruba hilib oo ragadii iyo Afyaal Maxamed Cusmaan Canjeex iyo weliba Nuuriddiin Gacma Dheere waxa ayna xusuusinayaan dhaqankii aan lahaan jirnay iyo marka geedkan oo kale laysugu yimaado waxa dhaqanku ahaa bulshada Soomaaliyeed ee badanaa lagu haasaawi jiray. Isgowshay biyaadka ihaybide bilikin abuur walka baaldhiko waaye bayn toosinay kinkii bilarinay kabaroodii hogolla nuur ka barshay tigaadaw bilginta xareedii kabaroodii hogolla bilginta xareedda nuur ka barshay tigaadaw hoola ka badan yiin baygaab iyoonay baardhuu buwantiyo liimba kiilaana barwaagoodo taalo koobaado goobiyeed bankii ati bakalkii igraanle baholii aagaraan baykii elberde biyogii abeesaale bisigdii ma dhaayso gardaagii mooragaabay midkii teed iyo tuburay baalihe furaadii maaray baanyidii dadjabaasi garaarka iyadoo u ridatay inaad garaad tiriye duwaabi iyo gacalka baray ugu gan leedahay abaalkeedama gudee duca lagu gargaaray aan sii giraangeliyo murtida way bundheer tahay gacalo adig kuu heelan baa loo tirshaa gabaye gabar diin labaa ku deeqda siduu guule. Maxamed Abuukar waa guddoomiyaha ururkan la magac baxay deegaan ee soo abaabulay kulanka lagu nooleynayo dhaqanka deegaanka, wuxuuna ka hadlayaa sababta ku kaliftay in ay isu taagaan qabashada shirkan ka dhacaya geedka hoostiisa. bandhigay yani waxyaabii deegaanka meel raacanka ka hayaan oo fadaana in wana geedka isna karaasan soo wartay oo kale ee amboolada korontada raay bunkila dubi oo dayal xilliga jamaalaha ay tiyo bunkas dubi jaran to ay sida jaran. Ali Aadan Carab waa guddoomiye ku xigeenka degmada Baydhabo, mar uu ku soo leexday geedka heestiisa ay ku sugan yihiin barbaarka isugu jira ragga iyo dumarka ee ku labisan hidaha ee dhaqanka, ayuu la wadaagay warbaahinta sida uu ugu faraxsan yahay hawshan geedka quraca hoostiisa ka dhacaysa, isagoona ballanqaaday in maamulkiisa nooleynta dhaqanka ku gacansiin doono dhallinyarada iskood isu abaabulay ee ku bahoobay deegaan oo u taagan nooleynta sooyaalka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka Koonfur Galbeed. Dhaladeen oo reer Koonfur Galbeede baay boqolka dhaladeen in sheega korno walaalyuna ka dhaga mas jarnayn sheeyikikin sheekumada haddii ma ay leeraha usan sheega korno la kirmaanyo waan usan leeyahay reer Koonfur Galbeed aan usan leeyahay marka iidanka mahadsantiin oo dadkii ka buraariji la waa igeliye waa igelin leen sameeyay ana marka wali oo ka aadanta dhinaca dowladda ama dhinaca mas-uuliyiinta in aanan barnaamijkan deegaanka taab geliya wali kaalintay barbaarka deegaan waxay la soo banbaxeen sidii ay bulshada ugu boorin lahaayeen soo nooleynta dhaqanka sii baaba'aya ee beri ahaan jiray mid lagu faano oo qayb ka ahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ku ammaanan tahay caalamkuna markhaati uga yahay.
مختار شيخ هذا دل مرة تلفزيون كي راضي هذا دل سنة برسوم ويني بيدا وجه.